بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ولا ليال كلمة إن شاء الله تعالى وحان ربائنا أن أغسو قدبيو ولا لها مسلمين تاه قارهان ضدك وحنالي أما والدك رقي الدمر دعاء سو عرورتو دا يقود عينيان كلمة هوري أن دوبي وحيا هايد ducooyinka lagu xirsixiro carruurta qaybtaana waa qayb ka mid ah laakiin dhinac uga duwan tani waa duco caam ah oo carruurtaada aad ugu ducaynaysid xitaa walow haddaada carruur dhalin oo aad rajaynaysid inaad dhashid ama aastid waddadaad ku dhali lahayd yacni oo sida guur oo kale ducooyinkan aad ku ducaysanaysaa waxaan u badannahay inaynu carabiga aynu fahmin ama aynu inta badan akhrin karin insha allahu tacaalaa waa duco wanaagsan oo ahlu khayr hore isku soo duween aniguna aan doonayo inaan idiin soo gudbiyo weliba aan ku sii daro luqadeenna inaan idinkugu soo gudbiyo insha allahu tacaala ducadan waxaa iska leh carruurtaada haddaad u akhrisid ilaahay idankiis ilaahay waa kuu xifdinayaa wuuna kuu ilaalinayaa ducadan aabba kaste ama hooyo kasta ayay ku socotaa oo farriin u tahay ama kuwa aabba noqon doona ama hooyo noqon doona mustaqbalka ducadan ku soo celceliya casrigan ama waqtigan ama maalmahan aynu nool nahay oo noqday maalmo fitan maalmo xasad maalmo xiqdi iyo xumaan iyo makr la isku abaabulayo ducadan akhriso insha allahu tacaala carruurtaada ilaahay waa ka badbaadinaya insha allahu tacaala ama akhlaaqdooda inay xumaato ama diintooda inay xumaato caqiide xun la baro ama camal xun iyo fisqi la baro ama lagaa fasaadiyaba ilaahay waa kaaga xifdinayaa markaad ducadan insha allahu tacaala si niyo leh oo wanaagsan u akhrisid ducadu maxay leedahay allaahumma innaka wahabta lii min gayri xawlin minii walaa quwa faxfadhum bixifdika bilaa xawlin minii walaa quwa allaahumma axfadhum min kulli makruuhin yusiibuhum wa min kulli sharin wa dararin اللهم احفظهم من الأسقام والأمراض اللهم لا تجعل ابتلائي فيهم اللهم جنبهم من الفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم اجعلهم من صالح عبادك وحفظة كتابك ومن أحسن الناس دينا وعبادة وأخلاقا ومن أسعدهم حياة وأرغدهم عيشا اللهم أغنهم بحلالك عن حرامك وبفضلك عن من سواك اللهم كما حفظت كتابك إلى يوم الدين احفظهم من الشيطان الرجيم اللهم ارزقهم صحبة الأخيار وخصال الأطهار والتوكل عليك يا قادر يا الرحمن يا جبار اللهم أبعد عنهم أمراض القلوب والأبدان وبلغني فيهم غاية أملي بحولك وقوتك يا كريم يا منان يا الرحيم يا لطيف اللهم متعني ببرهم في حياتي وأسعدني بدعائهم بعد مماتي وصلى اللهم وسلم وبارك على خير الأنام وخاتم المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الأخيار إلهي أستودعك أبنائي قطعة من قلبي في مكان غابت عنهم عيني وعينك لم تغب فاحفظهم حفظا يليق بعظمتك marka ducadan qof kasta oo aabba ama hooyo noqon doona ama hadda noqoday ayaa carruurtiisa ugu ducaynaya ma sha Allah waa duca khayrka adduunyo iyo khayrka aakhira ku soo koobtay ilaahayna kaaga badbaadinaya sharka adduunyo iyo sharka aakhiraba carruurtaadana way ku noqonayaan kuwa ilaahay ku xiran tabaaraka wa tacaala si wanaagsan haddaad u akhrisid oo niyo leh aad ugu ducaysid carruurtaada waxaan kaloo la soconnaa waalidka ducadiisa waxay ka mid tahay ducooyinka aadka loo ajiibo oo ilaahay u aqbalo tabaaraka wa tacaala marka qof kasta waxaan ka rajaynaynaa oo ducadan ay gaarto inuu sii faafiyo haddaad sii faafisid wanaagga waa ka qayb gashay ducadaas carabiga haddaada kari karin carabiga sidaas haddaada akhrin karin ama qaar ka fahmaysid af soomaali waa u beddelin kartaa oo mar labaad haddaan luqadeenna ku akhriyo macnaheedu waxa weeye bilowgii aanu soo bilowno ilaahu adaa ii hibeeyey carruurtaan magacyadoodaa sheegaysaa marka
magacyadii wiilasha ama hadday gabdho yihiin magacyadu ilmahaad sheegaysaa markaasaa waxaad leedahay ilaahu adaa ii hibeeya carruurtan hebel iyo heblaayo awooddayda kuma keensan xeeladayda kuma keensan ee adaa ii hibeeyey leanna waa hibo lilaahi maa fi samaawaati waalardi yahabu liman yashaa'u inaatha wa yahabu liman yashaa'u dukuur aayaadkii fii suurati ashuura waa hibo ilaahay carruurtu ilaahuw xifdigaada ku xifdi ilaahuw shar kasta iyo makri kasta iyo xumaan kasta ka ilaali iyo dhib kasta xanuunnada dhammaan allow ka ilaali allow imtixaamkayga ayaga dhexdooda ha dhigin dad waxaa jira waalid waxaa jira carruurta oo lagu imtixaamay oo ku caasiyey ilaahu sidaasoo kale ha ka yeelin ilaahu fitanka kuwooda hoose iyo kuwooda muuqdaba ka ilaali ilaahu ku dar addoommadaada saalixiinta ah iyo kuwa kitaabkaada iyo diintaada xifdiyey ilaahuw ka mid yeel dadka ugu wanaagsan diin ahaan akhlaaq ahaan cibaado ahaan ilaahuw noloshooda ka dhig nolol deggan nolol barwaaqa ka dhig ilaahuw fadligaada ku kaafi oo xaaraamta iyo xumaanta uga ilaali adigana kuwa kugu xidhan ilaahuw ka dhig rabbigayow ii xifdi carruurtayda sida kitaabkaada ilaa yowmi alqiyaama aad u xifdisay ilaahuw shaydaanka ka xifdi ilaahuw ku irsaaq saaxiibbo wanaagsan iyo dad khayr qaba inay adiga ku tala saartaan allow ku irsaaq xanuunnada quluubta iyo xanuunnada jidhka allow ka ilaali ilaahu ujeeddada carruurtaana ka leeyahay iga sii oo ah inaan ku farxo ku ilqabowsado yaa kariim ilaahu baarinimadooda igu raaxee noloshayda intaan noolahay iiguna gargaar ducadooda markaan dhinto markaasaa waxaad leedahay ilaahuw carruurtayda adaan kugu ammaansaday waa qayb ka mida qalbigayga iyo wadnahayga ilaahuw ii xifdi meeshay ishaydu ay ka maqan tahay adiga ishaada kama maqno mar kasta waad u jeeddaaya ilaahuw iga ilaali xumaanta kadibna salliga nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad ku soo khatimaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ilaahay carruurtaada wuu kuu xifdinayaa ilaahay waa ka xishoodaa qacmo loo soo taagtay inuu ayagoo eberah celiyo ilaahay waa ka xishoodaa qof mu'minah oo ilaahay tala saartay oo ilaahay rajaynaya khayrkiisa oo carruurtiisa doonaya inay u wanaagsanaadaanna ilaahay ducadiisa celin mayo tabaaraka wa tacaala marka ku bishaarayso ricaayada ilaahay iyo ilaalada ilaahay adduuniya aakhiraba wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu